bismillaahi raxmaani iraxiim kulanti wacan oo wanaagsan wa dhammaana khiyaartana daawanaysa ku soo dhowaada mar kale iyo falanqeyn ku saabsan caalamka waabisha oktoobarqaybtan waxaan ku ogaan doonnaa macluumaadyada ka soo kordhay tirada ciidamada iiraan ee ku geeriyooday duqayntii xalay oo sii kordhay weerar kale oo ka dhacay gudaha dalka iiraan weerarkaasi oo in ka badan toban askari la sheegay in ay ku dhinteen waxaan eegi doonaa xogaga muqaawamadaah oo sheegay inay soo rideen mid ka mida diyaaradaha ay ciidamada israiil u isticmaalayaan furumaha dagaalka ee magaalada khaza xesbullah maanta waxay weerareen mid ka mida saldhigyada ciidamada cirka waxay duqeeyeen goob ciidamada israa'iil ee ku kulansanaayeen mar kale wacdara ayay ka dhigeen furmaha dagaalka maxaa kasoo kordhay diyaaradaha dagaalka israa'iil gaar ahaan helikobterka waxay dib ugu laalaabanayaan koonfurta lubnaan maxaa halkaasi ka socda qodobo kale ayaa raaci doona dhsbg muqaala sba mhasanthay ma ku nooshahay dalka ama dibaddiisa oo ma tahay mulkiile ama mas-uul guri oo kudhibqaba ka warqabka nadaafadda amniga iyo kiraynta gurigaada maanta kadib ka dhammaw oo heel qalab casri ah oo amniga sugaya iyo maaraynta dhaqaalaha oo si joogtoa lagula wadaagayo firo gaara haddii aad iska iibinayso kiraysanayso ama aad guri cusub soo iibsanayso shirkadda ayaa kuu qabanaysa sol rlmn hiawadugsiga casriga ee daarulhijri islaamig online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab onlinea ku baran karto qur'aanka krimka hingaada iyo culumta shareecada kama marna luqada carabiga iyo tarbiyada owlaada kala xidhiir telefoonka shaashada kaaga muuqdo markalikusoo noqdwanaagsanyaartenadaawanys meel kastoaad joogtaan lsr muuqaalka lawadaag saaxiibadaada waad mahadsan tahay qaybaha ugu dambeeya waxaan kugula wadaagi doonaa toban su-aal oo ka dhashay weerarkii lagu qaaday dhinaca iyo iiraan iyo jawaabahooda laakiin aan ku hormaro koox hubaysan ayaa e ko aya ko lagu waramayaa inay weerar ay ka fulisay gudaha dalkaasi iiraan toban ka mid a ciidanka booliiska ee dowlada iiraan ayaa ku dhintay dhinaca koonfur bari ee dalkaasi kadib markii kooxda hubaysan ay weerareen ciidanka booliiska oo ku sugnaa gobolka sistan anibologistan lagu magacaabo maanta oo sabti ah mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ciidamadan oo ka tirsan kooxda faraaja loo soo gaabiyo magacooda ee dhaqangelinta shuruucda ciidanka booliiska ee jamhuuriyada iiran inay weerar ay kula kulmeen dhinaca iyo magaalada lagu magacaabo coberhoog ama coberkuux waxaana ka tirsan tahay deegaanka taftan oo dalkaasi iiran ah gaar ahaan deegaankan wuxuu dhaca dhinaca xadka bakistan waxaa lagu waramaya tobanka ruux ina goobta ay ku dhinteen iyadoo kuwo kalena dhaawacyo halis ay soo gaareen kadib markii kooxda ay weerarka ay ku qaadeen xilli gaari ay la socdeen saraakiisha ciidanka booliiska ma jirto ilaa iminka cid sheegata inay ka dambayso weerarkan waana weerarka leh oo ka dhacaya gudaha dalkani iiraan iyadoo xalay ay diyaaradaha dagaalka israa'iil ay duqaymay ka fuliyeen ilaa iyo saddex gobol oo ka tirsan dalka iiraan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda iiraan ayaa shaaca ka qaaday in qaar ka mid ah ciidanka booliiska ee sida gaarka u tababaran ee baaritaano ay ku bilaabeen natiijada weerarkan iyo cidda ka dambeysay bishii december sanadkii ayaa sidaani oo kale koo xubaysan waxaa weerar ay ku qaadeen mid ka mid a xarumaha ciidanka booliiska ee gobolka sisten an bolocistan ee dhaca dhinaca xadka dalka bakistan weerarkaasoo ay kudhinteen o tobankamia ciidanka booliska ee dalka iraan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa inshaallah weerarkii xalay ee diyaaradaha dagaalka israa'iil ay fuliyeen waxaa lagu waramayaa in tirada ciidanka ah ee dowlada iiraan ay ku dhintay ay sii kordhayaan bilowgii dowladda iiraan waxay sheegtay laba ka mid a ciidankooda inay dhinteen hadda waxaa la sheegay tirada ciidanka inay gaarayaan ilaa iyo afar ruux macluumaad kale oo faah-faahsanna dowladda iiraan ilaa iminka kama aanay soo saarin waxaana dowladda iiraan u muuqanaysaa inay aada u qarinayso khasaaraha maadaama ay sheegeen kasaaro badan inuusan soo gaarin xarumaha ciidanka militariga ee dowlada iraan weerarkii xalay waxaa ka qaybgalay boqol kamid a diyaaradaha dagaalka oo maraykanka iyo reer galbeedka iyo sidoo kale isral iska kaashanayeen inkastoo isralay sheegtay in weerarkan iyaga oo kaliya ay fuliyeen oo cidna aanay ku taageerin haddana waxaa lagu waramaya boqolkaasi diyaaradood qaarkood inay duqayma ka fuliyeen ilaa iyo saddex bartilmaameed sida aysheegeen bartilmaameedka koowaad waxaa lagu sheegay in uu ahaa nidaamyada difaac ee dowlada iiraan bartilmaameedka labaad iyo saddexaadna waxaa lagu sheegay bartimaameedsiga ama e, begsiga goobaha lagu kaydiyo diyaaradadagaal ee dronska iyosido aaast eewarbwaysicad usheegeen in e, kasaaruhu e uu yaryahay sidaas darae -sida xalada guud aee dalkaas iran ayca kusoo noqotayd xisbullah maanta waxay qaadeen mid kamida weerarada ugu culus oo ay ka fulinayaan ee gudaha israael iyo deegaanada xooga ay ku haystaan tan iyo jimcihii xisbulla ayaa waxay ku dhawaaqeen maanta oo sabti ah inay weerar ay ka geysteen ama aku garaaceen saldhig ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada talaafiif saldhiggan oo telnof lagu magacaabo ciidamada cirka israal ayaa isticmaala waxay sheegeen diyaarad daroonis ah inay halkaasi ku bartilmaameysadeen khasaare xooganna laga diiwaan geliyey weerarkan sidoo kale waxay sheegeen inay weerareen goob ay ciidamada israa'iil e isku urursanayeen meel u dhow deegaanka caytaal shacab lagu magacaabo waana mid kamid ah xarumaha ugu waaweyn ee ciidamada israiil isku dayayaan inay ka galaan dhinaca iyo lubnaan weerarkan waxaa lagu tilmaamay kii ugu xoogganaa waxaana sidoo kale soo baxaya ilaa iyo shan iyo toban gantaal haddana in lagu weeraray deegaanadaa galbeedka buuraha jaliil loo yaqaano israa'iiliyiintana waxay sheegeen ina gantaalladaasi ay ka hortageen laakiin xisbulla weerarka maanta ay fuliyeen waxauu kamid ahaa weerarada ugu culus maalintii shalay ayaaay ahayd weerarkii ugu cuslaa markii ay fuliyeen xogaga xisbulla markii ay dileen in ka badan labaatan askari oo kuwa isral kudhawaad tobantangina ay ku gubeen furumaha dagaalka maanta sidaasi oo kale waxaa lagu waramaya diyaaradaha helicopterka inay aada ugu laalaabanayeen koonfurta lubnan halkaasoo la rumaysan yahay inay kasoo daadgureynayeen dhaawacyo aada u tira badan sidoo kale xoogaga iska cabinta ee falastiiniyiinta gaar ahaan saraayal qudus ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen mid ka mid diyaaradaha dron ee israaiil ee qadcapterka loo yaqaano diyaaradaasoo la sheegay howlgalla sahmina inay ka wadeen hawada magaalada haza gaar ahaanna deegaanka lagu soo riday macluumaad kale xoogaga ma aanay bixin sidoo kale goordha waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta dowladda iiraan waxaanaay sheegeen garown diyaaradeedka a imaam khumeyni airport ee magaalada tehraan in waxyeelle aysan kasoo gaarin duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada teheraan iyo magaalooyinka kale ee gudaha dalkaasi iiraan saaci lasoo dhaafay magaalada khaze waxaa lagu waramayaa labaatan ruux inay dhinteen labaatan iyo lix kalena dhaawacay ay soo gaareen kadib markii diyaaradaha dagaalka ah ee israiil halkaasi duqaymey ka fuliyeen wargeyska lagu magacaabo macaarifna waxau goordhow u baahiyey in israa'iil ay luminayso awoodeedii waxtarka ee dhinaca gobolka marka laga hadlayo furmaha dagaalka sidaas waxaabaahinaya wargeyska macaarif oo soo xiganaya qabiiro dhinaca militariga ah oo aada u falanqaynaya dagaalka ka socda ee gobolka bariga dhexe guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeenakaleayaan kugula waaagah aa muddo saddex todobaada ayaa la hadalhayay ka jawaabidda israaiil ay ka jawaabi karayso weerarkii ay kala kulantay dowlada iiran kowdii bishaan aan ku guda jirno laakiin shan iyo labaatan maalin ayay ku qaadatay iyagoo oo kaashanaya xulafada maraykanka inay ka jawaabaan weerarkii israa'iil lagu soo qaaday kowdii oktoobar waxaa la adeegsaday noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka da waxyaabaha dib u dhigay in iiraan laga jawaabo weerarkeedii kowdii oktoobarna waxaa ugu horreeya in maraykankii israa'iil ay isku fahmi waayeen qaabka loo weerarayo dowladda iiraan iyo meelaha laga bartilmaamaysanayo toddobaadya kadib weerarkii xalay dhacay waxaa muhiima inaan ka ogaano ilaa iyo toban su'aalood kuwaasoo sharaxaad dheeraada ka bixinaya wixii xalay dhacay iyo sidii ay u dhaceen aan ku hormarno su-aasha koowaad halkee la bartilmaamaysaday israa'iil gaar ahaanna saraakiishooda militariga waxay sheegeen inay bartilmaamaysadeen xarumaha milatariga ee dowlada iiraan iyo sidoo kale goobaha warshadaha ay hubka usoo saaree dowlada iiraan kuwaasoo ku kala yaalla gobolada tehraan khusastaan iyo sidoo kale ilam waxaana la bartilmaamaysanin gebi ahaanba xarumihii shidaalka niuklierka iyo goobaha dadweynaha sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda iiraan mas-uuliyiinta maraykanka iyo sidoo kale israa'iilba saraakiisha difaaca hawada ee dowladda iiraan waxay dhankooda xaqiijiyeen in saddex goobood la bartilmaamaysaday laakiin saraakiisha militariga ayaa dadaal badan bixiya oo ka hortagay israa'iil waxay sheegatay inay labaatan goobood ay bartilmaamaysadeen iyaga oo eegaya saddex goobood oo muhiim ah waa goobaha lagu kaydiyo hubka lagu soo saaro gantaalada balaastiiga ah iyo halka lagu kaydiyo diyaaradaha nooca shaahiid iyo kamakaaziga loo yaqaano iiraan waxay beenisay sheegashada in labaatan goobood laga bartilmaamaysaday su-aasha labaad sidee weerarka loo qaaday maxaana loo adeegsaday israa'iil waxay shaacisay iyagoo weerarkaasi ka jawaabaya in boqol diyaaradood la kiciyo kuwaasoo kuwa dagaalka oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaal ee loo yaqaana f soddon iyo shan lagu daray diyaaradaha darooniska sida lagu sheegay warbixinta waxaana sidoo kale la sheegay in dhammaan diyaaradahaasi ay dib ay ugu soo laabteen halka ay ka dhaqaaqeen oo ah magaalada talaafiif sida lagu sheegay qoraalka israa'iil ay soo saartay arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyada oo toddobaadkan bannaanka la keenay macluumaad sirdoon oo ku saabsan qaabka israa'iil ay u jawaabi doonto taasoo la sheegay inay qayb ay ka ahayd dib udhaca qorshihii israa'iil ay ku jawaabi lahayd laakiin arrintaasi waxaa saacada ka hor beeniya mas-uuliyiinta israa'il oo sheegay in weerarka aysan ka baaqsan doonin sabab la xidhiirta dukumentiyada la helay daraaddeed waxaana kasii horreeya macluumaadka ah in taliyaha ciidamada israa'il iyo wasiirka gaashaaniga ay qalinka ay ku duugeen in iiraan loo jawaabo wararku waxaa intaas ay ku darayaan oo warbaahinta iiraan ay baahinaysaa macluumaadka ku saabsan in waxyaabo yar oo laga shakiya marka hore intuusan weerarka dhicin lagu arkay hawada iiraan lagana jawaabay qatarta ay geysan lahaayeen waxyaabahaas laakiin macluumaad rasmi a lagama bixin wakaaladda wararka ee dowladda iiraan ee tasniim lagu magacaabana waxaa mas-uuliyiinta dowladda iiraan ay kasoo xigteen in weerarkaasi laga soo qaaday meel ka baxsan xuduudaha dowladda iiraan dowladda mareykanka dhankeeda waxay shaaci ka qaaday in lagu wargeliyo weerarkan su-aasha saddexaad imise saacadood ayuu qaatay weerarka israa'iiliyiinta waxaa la sheegay ku dhowaad afar saacadood inuu ku qaatay weerarkan wuxuu bilowday ilaa iyo labadii habeennimo ee xalay ama siddeed saac bilowgiina waxaa dhawaaqa qaraxyo xooggan laga maqlay magaalada tehraan gobolka khusastaan iyo sidoo kale magaalada ilaam lagu magacaabo abaara shantii iyo soddon daqiiqana israa'iil wuxay ku dhawaaqday gebi ahaanba howlgalka inay soo gabagabeeyeen waxaa la isweydiinayaa su-aasha afraad oo ah maxaa khasaaraa oo ka dhashay weerarkii xalay mas-uuliyiinta dowladda iiraan waxay ku dhawaaqeen laba ka mid ah ciidankooda inay ku dhinteen weerarka sidoo kalena ma aysan sheegin khasaare soo gaaray dadka shacabka ah mana aysan sheegin khasaare soo gaaray xarumahooda militariga ilaa iminkana macluumaad rasmi a lagama hayo maadaama iiraan gebi ahaanba internetkii ay xadiday sidoo kalena aanan loo oggolaanin dadka inay macluumaadyo ay ka keenaan ama muuqaale ay ka soo duubaan goobaha weeraradu ay ka dhaceen iiraan waxay sheegtay khasaare kooban inuu soo gaaray laakiin ma aysan caddaynin heerka khasaarahaas waxa ay tahay miyaa lagu guulaystay weerarka iiraan waxay sheegtay inay ka hortagtay dhammaan weeraradii kaga yimid dhinaca iyo israa'iil waxaana ay sheegeen nidaam difaaceedkooda markii horeba heegan inuu ku jiray ayna diyaar u ahaayeen suuragalnimada weerar saf ballaaran ah oo dhinaca israa'iil kaga yimaada wakaalada wararka ee tasniim ee dowladda iiraanna waxay baahisay in israa'iiliyiinta ay raadinayeen inay gebi ahaanba ee dhibaatada haysata iyo sidoo kale fashilka ay kala kulmayaan furmaha dagaalka ay weeciyaan oo xajmi weerarkooda uusan lahayn ay bannaanka keenaan sidoo kalena waxay sheegeen in waxyeello badan aysan soo gaarin su-aasha lixaade la isweydiinaya waxay tahay sidee iiraan u ekayd guud ahaan hawadeeda iyo magaalooyinkeeda kadib weerarka wararka telefishinka aljasiire uu baahinaya ayaa sheegaya in guud ahaan magaalooyinka iiraan ay nolosha caadi ku soo laabatay waa berigii maanta ganacsigii iyo hawadiina caadi ay xaaladdu ay noqotay kadib markii saacado kooban hakad ay ku jireen duulimaadyada ayaa dib loo bilaabay sagaalkii subaxnimo garoomada diyaaradahana waxaa la sheegay inaysan waxyeelo soo gaarin su-aasha toddobaad iiraan miyay sii ogeed weerarka wargeyska da asiyos ayaa waxauu baahiyey in israa'iil ay farriinay u dirtay dowladda iiraan maalintii shalay oo jimco ahayd kahor inta weerarkaani aanan la fulin waxaana iiraan looga digay inay ka jawaabto suuragalnimada weerarka kaga imaan karaya dhinacaya israa'iil farrintaani lama sheegin halka la marsiiyey iyo qaabka dowladda iiraan lagu gaarsiiyey maadaama xidhiir diblomaasiyadeed oo toosa uusan ka dhexaynin israa'iil iyo iiraan haddana ay xiisadooda cirka isku sii shareerayso su-aasha sideedaad ee la isweydiinayo iiraan miyay jawaabi doontaa waa su-aasha ugu badan ee xitaa laga raadinayo baraha internet-ka dowladda iiraan waxay shaaca ka qaadae mar sii horraysay inay ka jawaabi doonto weerar kasta oo kaga yimaada dhinacayo israa'iil maadaama xalay weerarka uu dhacayna waxa la sugaya waxay tahay jawaabta ay iiraan bixin doonto wargeyska lagu magacaabo nur news agensy oo kasoo baxa dhinaca iyo iiraan waxa uu leeyahay waxay u badan tahay inay jawaabi doonto dowladda iiraan inkastoo aan la ogeyn inay soo daahi doonto jawaabta iyo in kale su-aasha sagaalaad waxaa la isweydiinayaa maxay israa'iil samaysay weerarka kadib weerarka markiiuu dhacay kadib jannaalka labaiyo tobnaad ee israa'iil ka soo baxa waxa uu shaaciyey in heegan buuxo la geliyey dhammaanba nidaam difaaciidyada israa'iil waxaana calaamada digniinta laga daaray magaalooyin waaweyn ilaa iyo shan boqol gaaraya iyada oo xaaladu ay u muuqanaysay inay cabsi weyn ay wajahayaan israa'iiliyiinta sidoo kalena waxaa lagu waramayaa in hadda israa'iil ay sii diyaarisay oo ay kicisayba nidaam difaaciidka irondom midka lagu magacaabo thaad iyo nidaamyada kale ee maalmihii ugu dambeeye fashilka adag kala kulmayay dhinaca iyo gantaallada kaga imaanaya xisbullahuaauguabysee tobaad waa maxay doorka maraykanka maraykanka wuxuu si cad u sheegay weerar kasta oo mar kale ka yimaada dhinaca iyo iiraan inay garab istaag xooggan ay u muujin doonaan israaiil ay garab istaagi doonaan sidoo kale waxaa soo baxaya weerarkan xalay la qaaday inuu ku yimid kadib wadashaqayn buuxda oo maraykanka iyo israiil ay samaynayeen maalmihii ugu dambeeyey waxaana sheekada ay kusoo beegantay iyadoo qaar kamida diyaaradaha dagaalka ee maraykanka loo soo diray gobolka bariga dhexe waxaa kasii horeeya diyaaradaha f sidoo kalena maraykanka wuxuu gobolka keenay diyaaradaha nooca loo yaqaano b fft o oo kuwo fulin karaya duqaymaha culus maxay kula tahay adiga qaybtoosa aragtidaada ku reeb laigxaar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada ma isweydiinaysa mid ka mid a su-aalahan tobanka ah haddii aad isweydiinaysana jawaabtii saxda ahayd ma ka heshay dmsantanabadgeyowalaamu calykum waramatlahi warakaatu wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto qur'aanka kriimka hingaadda iyo culumta shareecada kama marna luqadda carabiga iyo tarbiyada owlaadda kala xihiir telefoonka shaashada kaaga muuqdo ma ku nooshahay dalka ama dibaddiisa oo ma tahay mulkiile ama mas-uul guri oo ku dhib qaba ka warqabka nadaafadda amniga iyo kriynta gurigaada maanta kadib ka dhammaw oo hel qalab casri ah oo amniga sugaya iyo maaraynta dhaqaalaha oo si joogto a lagula wadaagayo firo gaara haddii aad iska iibinayso kiraysanayso ama aad guri cusub soo iibsanayso shirkadda ayaa kuu qabanaysa solia real state management shirkad loo wada bogay